جامعه غوليس يونيفرسيتي فرعيده مغالده عير غابا ايا waxaa ka qalin jabiyay 88 arday oo ah dufcadii ugu horeysay ee jaamacadan fureeda عير غابا ka qalin jabiyay kuwaas oo bartay culuumta shariicada islaamka horumarinta bulshada human resource iyo waliba garsoorka waxana munaasabad ardaydan lagu gudoonsiinayay shahaadooyinkooda waxbarasho oo lagu qabtay magaalada عير غابا ayna ka soo qayb galeen wasiirka gaashaadhiga Soomaaliland bara saabka gobolka Sanaag maayirka degmada عير غابا gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag madaxweynaha guud ee jaamacadaha Goliis University gudoomiyaha jaamacadan qaybteeda Togdheer gudoomiyaha jaamacadan qaybteeda عير غابا waalidiin culimaawdiin madax dhaqameedyo ardayda jaamacadan iyo marti sharaf kale oo badanba ugu horeyn halkaasi waxa faahfaahin ka bixiyay ujeedada munaasabadan iyo aqoonta kala duwan ee ardaydan qalin jabiyay ay barteen ba gudoomiyaha jaamacadan Goliis qaybteeda عير غابا professor Jaamac Saalax جامعه غوليس فرعد عير غابا مانتا waxaa halkan fadhiya 88 arday waxay nooga qalin jabinaya afar kulliyadood laba digriya iyo laba diploma kulliyada sharciyada islaamka iyo daraasadka oo lagu furay iyo kulliyada community development in ama in horumarinta bulshada iyo kulliyada HRN iyo kulliyada garsoorka waxa weeyaan runtii waxa ku jira Corneille ayaa ku jira bahdi garsoorka gudoomiye rafcaanka hoggaamin ayaa ku jira dhaqaatiirta caafimaadka ayaa ku jira maamulayaasha iskuulada ayaa ku jira waxa weey shirkadaha qaar ee maamulayaashoodu ba ku jira ardaydan waxaan leenahay aad ayaan idin ku hambalyeynaya waxaan leenahay hambalyo ku soo dhawaada waxa weeyaan inaad maanta ka mid noqoteen bahda aqoonyahanka ka mid noqonaysaan ardayda culuumtan kala duwan baratay ayaa dhinacooda waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag maxamed axmed abdalle maamulka goolis ee farcan عير غابا iyo dhimanka iyo macallimiinta yadi sharfoona ee nasoo baray muddadii aanu halkan ku jirri aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna midhihiinina waanu haysanaa maanta aqoontana waxaan boorinayaa saaxiibaday inaynu halkaa ka sii wadno anigu waxaan doonayaa yar kala aan balansanahay inaan kulliyada kale uga wareegno oo goolis ka tirsan waan sii wadanayna insha Allah dhinaca waalidiinta iyo madax dhaqameedka waxaa iyaguna halkaasii ka hadlay Cabdi Boqor Axmed iyo Sultan Rashid Sultan Cali Ducaale kuwaas oo maamulka jaamacaddan mahadnaq halkaa uga soo jeediyay sidoo kalena ardaydan kala duwan ku booriyay in aqoonta ay barteen bulshadooda ay uga faa'iideeyaan gudoomiyaha jaamacaddan Goliis fariicada burco Cabdi Xakiin Maxamed Cabdullaahi iyo madaxweynaha jaamacadaha Goliis professor Saciid Axmed Xasan ayaa iyaguna hadalla ay halkaas ka yiraahdeen waxa kamid ahaa reer غابا aqoontii way hayaan burco waxa jooga reer غابا hargeysa waxa jooga reer غابا waxaan u baahanahay dadka sidii loo soo celin lahaa aad iyo aad xarumaha mahadnaqaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Xaalad Xanuun Sinaayo runtii oo taariikh ku yeelan doona reer غابا wadada uu sameeyay gidaa weyn buu ka qaaday عير غابا runtii maalinta la dhex dhigay ciidan isma lahayn way fuulaanaysaa aad baa loola yaaban waxa la siinayay maanta taasun baa calaamad ku noqon doonta mar walba lagu soo qaadi doona cilmiguma wada islaam shariicadii baynu u baahanay dhakhtaradii baynu u baahanay injineeradii baynu u baahanay waxaan u baahanay hableheena iyo dumarkeena inay gabadhi ka umuliso ayaan u baahanay madiintana islaamku waxaan doonaynaa dhaqtarkan 44 milyan ee dawladda soo wado ee laga dhisayo ee عير غابا inay ardayda ka baxda jaamacadda Goliis ee عير غابا mirsanka inay ka baxaan oo ay practice halka ku sameeyaan meesha waxaan doonaynaa inaan mashruuc ka sameeyno inaan dawladda ina soo wanaagsan bay u barwaaqay magaranaysa aan ku darro waa in kulan dawladda wada la sameeyo xaqqan in loo soo jabaan doonayna in galbeed loo carrama waa in bara loo soo xaro gudoomiyaha labada gudoomiyaha ka gobolka iyo ka degmadaba waxaan weydiisanaynaa in dhulka loo kordhiyo oo dhul la siiyo jaamacadda Goliis waxaan intaa ku darayaa mar labaad iyo mar saddexaad dee waan hambalyeynayaa ardayda dhammaanba halkan ka qalin jabisay gabagabadiina gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaj Xasan maayirka degmada عير غابا Ismaaciil Xaaji Nuur bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo hadalka halkaas isaga dambeeyay ayaa waxa hadaladoodi ka mid ahaa sidan waxa la yaab leh horta dadkii dadka ugu wanaagsanaa baa maanta halkan ka qalin jabiyay ishaan mariyay aad u mariyay wasaaraddii
ugu wanaagsanayd wasaaradaha gobolka ka jira wasaaradda garsoorka ee maxkamadaha oo aan isleeyahay waa maxkamada ugu wanaagsan maxkamadaha ugu wanaagsan Soomaalilan ayay tusaale u tahay maxkamadaha ceer gaabo aan isleeyahay ma maqal awal waxaan maqli jiray mid leh ama adeeri ah ama aan afrodaag noo igu dhahda maxkamadii waa tidhi in yaroo lacaga keenay lacag sii ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا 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 المكان الذي إن شاء الله تعالى. وحن لا هي إن مانتا سكاش أبوه على كل غضة. هل كنا عنتين بيستين بقى مركب كاركود لوكر يعني فلير فلير سما. وين بيجي قلنا تعلين تنوع الطيبة. حتى دعادي وحق هذا برا صعب كابوت صدو. أنا أزلا دعادي كتجيا. بكون ما هو بس كها. هدا لو حيالي هل شو خصوصي لما تشيجيا. وها كل دي كنا واخذان إنا لله وإنا إليه راجعون وها ترتاه أبار خطرها وإنتي أي صورة حجرة توصل أولي حجرت أبارها سومالي لان تاريخيا تنمت صورتك دكتي وشغل كذا وذا توهي وحالا وحي بركة أمدة هديلا يلان مدو هوليه كان أولان شوشن حتى ومعقول أولا يلا قبل الله هلوك لبحو ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxa ardayda qalin jabiyay lagu gudoonsiiyay shahaadooyinkoodii aqooneed halka macallimiinta qaar koodna shahaadooyin sharafeed iyo ardaydu ku maamuseen halka lagu gudoonsiiyay sidoo kale maamulka jaamacadda Golis faraceed ee Ergaba ayaa iyaguna shahaadooyin sharafeed iyo gudoonsiiyay madaxweynahooda guud ee jaamacadaha Golis Professor Saciid Axmed Xasan iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Ani Saalax Xasan oo Cabdullaahi Xuseen Darwish Kalsan TV Ergaba